xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn oo albaabadu u xiran yihiin ka aan loo ogolaanin warbaahinta. Fadhigaasi oo qaatay muddo saacada oo badan walow aan xog rasmiya laga haynin waxyaabaha lagaga hadlay. Fadhigan xiran ee golaha wakiilada ee maanta haddana xogaha hoose ayaa iftiiminayaa in diiradda lagu saaray xalinta iyo saafmeerka, khilaaf dhinaca sharciga ah soo kala dhex galay golaha wakiilada kadib markii golaha la horkeenay muushin salka ku hayay furista xeerka ururada siyaasadda ka oo laba dhinac u qaybiyey golaha wakiilada. In ka badan muddo wiig ah oo xidhnaa golaha wakiiladu waxaa guud ahaanba istaagay ajandayaashii shaqo ee golahaasi u qaban lahaa, sida ansixinta miisaan ee sanadeedka 2022-ka, ansixinta mas-uuliyiin iyo xilal kala duwan, madaxweyne Biixu magacaabay dhowaanteen, iyo qodobo kale. Hase yeeshee, maalinta berita ayaa la filayay in golaha wakiiladu gudagalaan howlahooda shaqo ee shacabku u soo doorteen.